bsmi llaahi اraxmani raxiim alxamdu lilaahi rabi lcaalamiin wsalaatu wsalaamu calaa sayidina muxamedin waclaa aalihi wa saxbihi ajmaciin amaa bacdu halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii sagaalaad ee kitaabkii addurarulbahiya waxaa casharkeenna maanta ka bilaaban doonaa salaada qofku sida uu u tukanayo markuu musaafir yahay faslun fii salaati lmusaafir qofkii safrayay ee safarka ku jiray salaadiisii qaabkii u tukan lahaa ayuu u fasal yahay yajuusu waxaa banaan lahu ruuxi musaafirka ahaa waxaa u banaan qasrulmaktuubati salaadii faradka aheed la gaabinteeda a u banaan inuu gaabiyo faradkii waa tee maktuubadii arubeaciyati ee afarta loo nisbeeyayoo tii afar afarta aheyd waa casir iyo duhur iyo cisha bishardi an yakuuna safaru safarku waa inuu yahay tawiilan mid dheer marxalateyni ee laba maalin socod ah iyo fa agthara mid ka badan laba maalin socod iyo ka badan waa inuu yahay ka yar laguma gaabi karo wa an yakuuna safarkii waa inuu yahay mubaaxan mid la aa banneeyey oo mid bannaan oo aan macsi ahayn dembi loo socon waa inuusa ahayn wa an yanfasila waa inuu soocmaa can suuri lbeladi magaaladaas suurkeeda in kaanad magaaladaas haddii ay tahay musawaratan mid suur loo yeelay suurku waxa weeye waagii hore magaalooyinka waxaa loo samay jiray derbi ku wareegsan oo xayndaab ah oo meeshaas magaaladii ay ku eg tahay marka haddii magaaladu ay xayndaabkaas leedahay waa inuu xayndaabkaas ka gudbaa haddii aysan xayndaab lahaynna waatan oo canil cumraani ama camiraashii waa inuu ka gudbaa in kaanad magaaladii haddii ay tahay ghayra musawaratin mid aan suur lahaynoo aan xayndaab lahayn hadday tahay waa inuu ka gudbaa xayndaabka waa inuu dhismaha camiran ka, wa ka gudbaa waanywiya inu waa inuu niyeystaa alqasra gaabintii fii taxarumihi xirashadiisa waa inuu ku niyeystaa ho markuu salaada xiranayo waa inuu gaabinta niyeystaa e ee hadduuse gaabin niyeysan iskama gaabi karo wa anyaduuma safaruhu safarkiisu waa inuu daa'imaa ilaa tamaami salaati salaadii dhammaystirkeeda laga gaaro ilaa salaadiisu ay dhammaystiranto wa inuu safarkii daa'imaa laakiin haddii asagoo salaaddii dhammaystirin uu yimaado meeshu u socday mathalan doon ama markaba ku dultukanaya markaasay soo istaagtay markaas waxa weeye ruuxaasi salaadda wou dhamaystirayaa waa dhamaystirayaa walaa yoatama waa inuusan ku daysan bimutimin mid dhammaystiraya qofkani waa inuusan ku daysan qof salaadiisa taam yeelaya haddii uu ku daysado qof salaadiisa taam yeelaya oo afar tukanaya isaguna waa inuu taam yeel waa inuu dhamaystiraa markaas waa inuu dhammaystiraa wey wayajuusu waxaa banaan taasgaabintii ahayd hadda jamcintii wayajuusu waxaa bannaan lahu lilmusaafiri ruuxii musaafirka ahaa waxaa u banaan

cishihii maqribkii meeshiisana ceshe iyo wuxuu ku wada tukanayaa iyo maqrib dibdhiguna waxa weeye inuu casirkii meeshiisa ku wada tukado duhri casir cishihii meeshiisana uu ku wada tukado maqrib iyo ceshe laakiin waxaa shardiya mid kastaba inuu niyeysto waa shardi waa soo socotaa shuruuddu waa kan bishardi an yakuuna safaru safarkii waa inuu yahay dawiilan mid dheer mubaaxan la baneeyey salaadda markaa gaabinaysid waa in safarkaagu dheer yahoo mubaaxyah xalaal yihuusa macsiyo ahayn dembi waa inuusa jirin qofkaas dembi waa inuusa u socon yanfasilu haddana waa inuu ka soocmaa camaa mara wixii soo maray oo haddii magaalada xayndaab ay leedaha wa inuu xayndaab ka soocmaa haddii aysan xayndaab lahaynna waa inuu ka soocmaa dhismihii camirnaa wyushtarada waxaa la shardiyaa li jemci taqdiimi horumarinta jamiceeda waxaa loo shardiyaa aidon sidoo kale sidii shuruudii hore loogu shardiyey an yabda-a inuu bilaabo bisaaxibati lwaqti waqtiga midda iska leh oo haday tahay waxa uu qaabka u tukanaya horumarin waa inuu marka hore maalan duhurkii tukadaa ka bacdi casirka ku xijiya maqribkii waa inuu tukadaa cishaa u ku xijiya markii uu horumarin tahay wnyawiya waa inuu niyeystaa aljamca jamcii iyo kulminta waa inuu niyeystaa qabla taxaluli intuusa ka xalaaloobin minhaa uulada midda koobaad intuusa ka xalaaloobin oo waxa weeye markii uu duhur tukanayo intuusa duhurka asalaamu calaykum dhihin waa inuu niyeystaa inuu casir ku darayo o o ku jamcinayo waa yahay intuusa maqhribka asalaamu calaykum dhihin waa inuu niyeystaa inuu ku darayo cishihii wa an yanwiya auu aa ynaia wa anlaa yafsila waa inuusa kala geyn baynahumaa labadii salaadood dhexdooda oo uu isku jamcinayo jamcu taqdiimka qadru ragcatayni laba ragco qadarkood waa inuusa kala gayn qhadragcataynkaasoo biaqali mujzi'in wax guda kan ugu yar ah macnaha oo waxa weeye mathalan haddii uu salaada koobaad ka salaamo naqsado salaada koobaad marka uu ka salaamo naqsado waa inuu salaada labaad galaa salaadda labaad waa inuu galaa waqti yacni si deg dega waa inuu galaa hoqadar labo ragco la tukan karaa woa inuysan u dhexayn tan kale iyo tan tii hore iyo tan haddii uu waqhtigaas u dhaxayo tan meesheeduyuu la aadaya marka waa yahay wa baqaa-u safari safarkii baaqi ahashihiisa shardiya ilal exraami xerashadii laga gaaro bithaaniyati tan labaad uu xirto ilaa tan labaad uu xirto safarku waa inuu baaqiyahy laakiin asagoon tan labaad xiran haddii uu safarkiisu dhammaado intuusa tan labaad xiran haddi uu safarkiisu dhammaado waxa weeya ada ninkaas jamcin uma taalo tan labaad meesheedii u dibdhigaya taas waa jamcu taqdiimkii wayushtaradu waxaa la shardiyaa لجمع التقديم تأخير دبلجة جمعي سوحة الله شردية نية التأخير دبلجة ولا نيست دبلجة ألا نيست الله قبل خروج وقت الأولى تنهار وقتي قد أنتم صبحين كهر وإن نيست دبلجة مثلا تنوح و هدي الظهر يعصر أسكو مالكو تكنيست أو أدربت الظهر كأنا أنت رتد عصر كماشي سكوتو كتت. ama aad maqrib intarati ceshaa meeshiisa ku tukatidoo dibdhig adrabt inaa u tukatid waxaa shardiya in duhurka waqtigiisu intuu jiro waqti la tuka karo duhur ayadoo ku harsanta watiga duhurka inaad niyaysatid idcurra aga ca iraa maqribkiina waa inaad niyaysatainta waqtigiisu jiro inaad xagga cesha u rartay laakiin hadaadan tukan duhurkii ama maqribkii aadana niyeysan xagga inaad u qaaday oo xagga aada u rartay hada salaaddii ninka tagaad markaas jamac maha waa inaad niyaysataa intaan waqtigeedu bixin inaad xagga dambe ka tukanaysid gadaal ta'khiir inaa u dhigtay wa baqaa-u safari safarkiina waa inuu baaqi yahay ilaa aakhiri thaaniyati tan labaad aakhirkeeda laga gaaro waa in safarku uu baaqi yahay waa yahay oo waxa weeye haddii aad jamcu ta'khiir samaynayday midda salaada labaad ilaa aad ka dhammaystirtid waa in safarku baaqiyo haddii safarku uu baaqi noqo waayo waxaa weeye salaadaas qala isu bedeleysaa qalay isu bedelaysaa faslu fii salaati nafli sunnadii salaadeed ayuu fasalya salaadaha sunnada halkan looga hadlaya wa hiya salaatu nafligii kahiiratu mid fara badan weeye minhaa waxaa ka mida rawaatiblfaraa-idi salaadihii faradyaalkaa raatibooyinkooda a kamid a ko waqad taqadama waana uu soo horumaray bayaanuha lacadeynteeda casharadeen horan kusoo sharaxnay wa minha waxaa kamid a al witru witerkii waqad taqadama waana soo hormaray idon witerk sidoo kale idon laabanaya macna sidii horoo kale waa soo hormara wa minhaa waxaa kamid a salaatu taraawiixi taraawiixda salaadeedii salaadii taraawiixda ayaa ka mid ah watuha salaada taraawiixda waqtigeedu bacda ficli lcishaai cishihii la samayntiisa kabacdi ayuu haday ilaa duluuci lfajri fajarku inti uu ka dhasha laga gaaro markii cisho aad tukatid kabacdi aad tarawiix horta tukan karta ogow ka hor ma tukan kartid dadka qayb waxaa laga yaabaa masjidki inta yimaadaan ayadoo cisho la tukaday ee loo taagan yahay taraawiixdii inay is yiraahdaan taraawiixda wax ka tuko hahou cesho aad tukateed ma ansaxayso waa ina cesho horta tukataa marka cesho aad tukataa waqtiga taraawiida adigu kuusoo gale marka waana inaan waqtigeedu uusa dhaafin waa beriga fajarka hadii uu gaaro waqtigeedii waa baxa taraawiixda wahiya taraawiixdii cashruuna labaatan weeye ragcatan ee ragca bicashri tasliimaatin maca cashri tasliimaatin salaamo oo tobana lala qabo kuli leylati ayaana abeen kastaana la tukanaya taraawiixda oo mid ramadan ramadaan ka mid a unh weysana waxaa la suneeyaa kounuha taraawiixda ahasheedoo jamaacatan jamaac ay tahay taraawiixdu waa labaatan ragco iyo sadex ragco oo ka dambdo watara aa la tukadaa marka wayaandamxoogaa khilaafa masaladan ka jiro taraawiixdu waa sideed weya iyaa liri lakiin xadiika saxiixa aho masladaas rag u daliishadeen wax calaaqaa lama leh maxaa yeale caa-isha waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ramadaan iyo qeyrkiisba kama uusa kordhi jirin ko iyo toban ragco marka salaada caaisha ay ka hadleda waa salaad ramadaan iyo bilaha kale ku jirta ramadaan iyo bilaha kale salaad ku jirta wey taraawiix maxaa ka galay bilaha kale ramadaan iyo qeyrkiisa caaisha tir ramadan iyo eyrkiis ayay ca-isha tiri marka maxaa keyrkiis oo bilihii kalaa taraawiix ka galay waxay ka hadlaysa tahajudkii rasuulka iyo watarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam taraawiixda laakiin waa labaatan ragco oo cad waxa weeye islaamkuna uu tukado waxaa intaas ka daran dadka hadda leh taraawiixdu waa sideed ragco meelo badan ayaa waxay yidhaahdaan ma xarameynka la raaco xarameynka ma la raaco haddana ayagu xarameynkii ay khilaafsan yihiin oo labada xaram waxaa laga tukadaa saddax iyo labaatan ragco bal qof kasto hadii hadda daliil lagaaga dhigi jiray meelo badan xarameynka maala raaco hadda daliilna ma ahane bal adugu u fiirso xarameynkii saddex iyo labaatan ragcaa laga tukanayaa islaamkii salaf iyo khalaf sadex iyo labaatankaas ragcy soo tukanayeen bal qoladan markay dhinacay la socdaan adugu dib u fiiriyo inaysan daliilkii caadiga ahaoo salaf iyo khalafna la socon xarameynkii ay dadka ku caburi jireenna aysan la socon bal aduguba u fiirso caqliyaad leedaha meel cidlaha markii la rabaa laguleyaha markaana halkaan raac markaana alka raac aaaoo baaa maqlijir amina waxaa kamid a salaada oo sunnada a alaatdua salaada duxado barqadii la tukado aada sunno u fiican we wahiya salaatul ishraaqi waa salaada ishraaq waqtiga qorax soo baxa layaraahdo aduu khilaafa ka jira aimada olaa leh salaatduxiy salaatsrawaa kala duwanyii waa waqtaa salaataduxa waqtigeedu min irtifaaci shamsi qoraxda kor noqoshadeeda laga bilaabo weeye ila zawaali geeska zuulkii laga gaaro waaqalluhaa macnaha zawaalk waxa wey waa waqtiga qoraxdu ay suusho oo cerka barkiis ka suusho duhur uu soo galo ilaa markay qoraxdu soo kor noqota inta ka dhexla wey waaqalluhaa salaataduxa inta ugu yar ragca taani laba ragca wey wafdalhaa sida ugu fiicanna hamaanu sideed ragco wey wa minhaa waxaa ka mid ah salaadihii sunooyinka ahaa racataani aba tayaة masjidi h taxiyaة اmasjida ka mida wa hiya taxiyat اlmasjidkii ragcataani waa laba ragco oo lidaakhil اlmasjidi masjidka gudihiisa u sugnaatay qofkii masjidka qofkii soo galaya lidakhilimasjidi masjidka qofkii soo galaya usugnaatay qabla juluusihii intuusa fariisan kahorna uu tukanayo fi ayi waqtin waqti kii ka ahna uu tukanayo daqalo uusoogalo haduu kun jeer soo galo macnaha waxa weye salaatul taxiyatlmasjid waa salaad suna ah oo salaamti masjidka ah oo qofku markuu masjidka soo gala intuusa fariisan la rabo inuu tukado salaaddaas wey salaadaas wey waa yahay wayatakararu waa u soo laalaabtaa bitakaruri dukhuulihi watatakararu dhe salaaddan way soo laalaabataa bitakaruri dukhuulihi qofkan soo gelitaankiisa soo laalaabashadiisa ayay ku soo laalaabataa mar kasta oo qofkaani soo galaba waxaa laga rabaa inuu tukado bitakarari dukhuulihii shaksigii soo gelitaankiisa oo soo laalaabta ayay ku soo laalaabataa ko wa minhaa waxaa ka mid a salaadaha sunnadaa salaatuulciideyni labadii ciidood salaadood ayaa ka mid a labadii ciidood salaadood ayaa ka mid a wa hiya salaatu lciidayn ragcatani waa laba ragco oo yukabiru shaksigu uu takbiirsanayo fi ulaahumaa labada ragcatooda hore qablo tacawudi intuusan acuudu dhihin ka hor oo aan la magan gelin ka hor uu takbiirsanayaa iyo walqiraa'ati akhriski ka hor ayuu takbiirsanayaa sabcan todobo ayuu takbiirsanayaa sabcadaas oo kayra takbiirati lexraami xerashadai takbiirteed aan ahayn xerashada takbiirteed kuma jirto toddobo kale ayuu takbiirsanayaa o w fii thanihima oada labaadna wuxuu takbiirsadaa ragcada labaad hamsan shan ayuu takbiirsadaa shantaasna kuma ay jirto midii uu ku soo istaagay tii uu ku soo istaagay kuma ay jirto waayahay weyusan waxaa la sunaya kownuha inay ciiddu salaadda ciidu tahay jamaacatan jamaaco in jamaaco lagu tukado ayaa sunno ah waana ku ansaxaysaa kalinnimo waayahay wuxuu yiri wa an yakhduba inuu khudbo akhriya imaamkii ayaa suna ah bacdahumaa labadii ragco kabacdi khudbateyni laba khudbo inuu akhriyo ayaa sunna ah khudbateynkaasoo ka khudbata yiljumucati jumcada labadeeda khudba lamid a ayaa sunno ah wayusana waxaa la suneeyaa an yukabira alkhadiibu khadiibku inuu takbiirsado fi lulaa hudbada hore dhexdeeda waa khudbada hore dhexdeeda inuu takbiirsado ayaa sunna ah tiscan sagaal takbiirood wa fi thaaniyati khudbada labaad dhexdeedana sabcan todoba takbiirood ayuu takbiirsanayaa wa minhaa waxaa ka mid a salaatu istisqaai waraab dalabkii salaadiisii markii roobdoonta salaada la tukado asunooyinka ka mid a weyo ragcatani waa laba ragcoo ka salaati alciideyni labadii ciidood salaadoodii la mid a fa yukabiru waa takbiirsadaa fil ulaa tan hore wuxuu takbiirsadaa sabcan todoba wa fi thaaniyati tan labaadna wuxuu takbiirsadaa خمسa شن ayuu تkبiirsada وyuسaن وaxaa la sunaya cownhaa salaadii roobdoontu inay tahay جamacata جamاaco ayaa suنo ah وأn ykhdب اmam mamku waa aria imamku inuu khdbo akhriyaa suنo ah bihim dadki inuu khdبo akhriyo khudbateeni laba khبo بacdahaa t kd salاaةلاstiسqة ka بaعdi ka خhuبa tayلcيidi ciiddii labadeedii khudbo oo kale ayuu u hdbo ahriyaa ka khudbataylciiddi ciidii labadeedi khudbooo kale ayuu ugu khudbayaa laakin yubdilu waa u bedelaa atakbiira takbiirtii bilistikfaari istiar u bedelaa tkbiirtii wuxu u bedelaa bilistikfaari istikfaar ayuu u bedalaa waayahay oo meeshii allahu akbar oo xagga ka dhahaeyay hada halkan astakfirullah uu ku bedalaya in ilaahay loo laabto si uu abaartayo dhibka dadka uga qaado waminaa waxaa ka mid a salaatulkusufeyni labadii madob salaadoodii ayaa ka mid a waaqaluhaa salaatlkusufeynkii manaa labadii kusuf salaadoodii waxa ugu yar manaa waa kusufka qoraxda markay madoobaato iyo bishu markay madoobaato waxa ugu yar ragcataane laba ragco we oo ka baqiyati salawaati salaadihii intii soo hartay ah lamid a macnaha salaadaha baaqigooda lamid a laba ragco a ugu yar oo sida caadiga sunooyinka caadigaa ah wa akmaloo sida ugu kaamilsan ziyaadatu qiyaamin istaag in la kordhiyo wey iyo wa rukuucan rukuuc la kordhiyo fi kulli rakcatin ragco kasta lagu kordhiyo macnaha laba jeer la rukuuco laba rjeerna la ictidaalo wyusan waxaa la sunaya aljahru karuqaadid fi salaati khusuufi qamari qoax bilmadoobaadka salaadeedii in kor loo qaado maxaa al habeen wey wlisraaru siraysi fi kusuufi اshams qorax madoobaadkiina hoos loo akhriyay faatixadii laakiin bisha markay madoobaat habeen wey waa lala jahraay wan tusalaa in la tukadana waa sunna fi masjidi masjidka dhexdiisa lagu tukado marka ayada sadex kefiye a aed aa ed admalk waa laba ragco caadi in la tukado waxaa ku xiga oo adnalkamaal ah in laba ragco la tukado oo mid kasta laba rukuuc iyo aba ictidaa leedahay qiradana aan la dheera sida aalk wa laba ragco oo mid kasta laba rukuuc iyo laba qiyaam leedahay lakiin qiradii la dheera ibrm dadk mmam brio ayaa sunaha khudbateen laba khudboo ka khudba tayil jumucati jumucada labadeeda khudbo kale ah uu khudbo akhrina markii bishuu madoobaato ama qoraxdu ay madoobaato faslun fii ma shay dhexdiisa ufasalyayo tacalq ku tacaluqo bil mayit meyd ku tacaluqa meydk wuxu ku saabsan ufasal janaazadiiyo qhusluhu maydkii in la dhaqo iyo wo takfiinuu in la karfano iyo wosalaatu tukasho calayhi maydka korkiisa lagu tukado iyo wadafnomaydkii inla aso furuudu kifaayatin iska kaafin faradkeed weeye waa fardu kifaay waayahay iska kaafin faradkeed weye manaha dadka muslimiinta qayb ka mida haday u qumaan inta kale waa ka dhacaysa calaa kuli man ruux kastay fardu kifaaya ku tahay mankaasoo calima ogaada bimowti ruuxan dhimashadiisa ogaaday dadkii ogaado muminiinta qayb ka mida haday qomaan as oo min qariibin qaraaba ah yo weyri qaraaba qayrkeeda qaraabo qeyrkeeda fainqaama macnaha muslimkii kalao dhan wey fain qaama hadii u u istaago bihaa janaazadii ama umuurtan axadun qof haduu istaagoo mina anaga muslimiinta naga mida walow hayra mukalafin mukalaf yusaba ahaana saqata alxaraju dembigi waa dhaca wailaa haddii aysa u istaagin ahima aljamiicu dhamaan waa dambaabeen haddaan wax uu istaaga laarg hawshaas u quma oo qof anaga naga mida biniaadamka muslimiinta ah dambigii waana saaran yahay wa shahiidulmacrakati dagaalkii shahiidkiisii laa yuqasalu lama dhaqo qofkii shahiidka saxda ahaa lama dhaqo shahiidka maanta aduun ka jira maada o oo islaamki layna shahiidna dhahay walaa yusallaa lagumana tukado calayhi shahiidka korkiisa salaadio dhaqitaan mina lama taabseynayo waamaa takfiinuhu shahiidka in la karfano iyo wa dafnuhu inla aaso famafruudaani waa laba la fard yeelay labo la fard yeelabas waa waajib wasiqdu dhiciskii lahu waxa u sugnaada axwaalun xaalado dhiciski xaaladu leyahay fataaratan mar tuclamu waxaa la ogaada xayaatuhu noloshiisi fa yajib waxaa waajibaya fiihi siqdiga dhexdiisa alqusl qubays wa takfinu kafan wasalaatu tukasho wa dafnu as o marka dhiciskii mar hadii la ogaado cunugii oo bilihiisi ka hor soo dhashay markii noloshiisa la ogaado wixo dhan uu leey salaadu le qubaysu le karfanule aasitaanle wa taaratan marna yadharu waxaa muuqanaya khalquhu abuurkiisa faqad oo kaliya nolol lagumahay laakiin abuurkiisa soo baxay fayajibu fiihi dhexdiisa waxaawaajiba siqdiga maa cada salaata salaad wi kasoo hara oo dhaqidii iyo karfanti aaski wa taaratan marna laa yadharu khalquhu abuurkiisu masoo muuqan falaa yajibu mawaajibaan fiihi siqdiga dhexdiisa san shay wayusan amarkaswax ma waajibaan weyusana waxaa la sunnaya satru asturkiisa bikhirqatin mara lagu asturo wax la geliyo wadafno iyon la aaso asunaah waa qalulqusli qubays waxaa ugu yar tacmiima badanihii maydka jirkiisa in biyihii lakala gaarsiiyo in la camiimo bilma biyo lagu camiimo waa akmalu sida ugu kaamilsan tathliitsu inlasadexeeyo wey oo sadex jeer la dhaqa meeshiiba wayakun inuu ahaadana waa sunno maydka meesha lagu dhaqayaa fi alwatin meel halwaho qarsoon wa qamiisin qamiisna lagu dhaqo manaa mara qarsa maydka loo jeeda jirkiisa wacalaa murtaficin iyo meel sarso dulkakasarso sariir iywiiilami e dhulkaaa ladhigin waibiya inlagu dhaqaa sunaamagaao baridin qabowila lixaajatin dani ina keentamaaa kwo uladay jirto wadilu wabardin iyo qabow wqaboiriqab lagu dhamayo maxaayel maydu wuxuu ku dhibtoodaa wixi dadka nool ay ku dhibtoodaan adugu biyo qabo kuma qubaysan karti marki qabo jiro falmusahanu bihi lakululeeya xiina idin waqtigaas haddii wasaqi jirta ama qabo jiro wlaa haboon waa qalul karfan karfanta waxa ugu yar thoobn waa maro thoob kaasoo thobn maro wey karfan waxa ugu yar thoob kaasoo yo cumuhu maydka kala gaara waa akmalhu sida ugu kaamilsan lirajule ninkiina thalaatsu lafaaifa waa saddex mar o dheer dheer wali maraata haweeneydiina khamiisun waa mara dirac camalahoo oo sidii qamiiska dirac camal wa khimaarun iyo gambo iyo wa isaarun hoos maradii laga gashana gogoradiiya iyo wa lifafa tane laba maroo dheer dheer intaaso sunno ah hadii kala hal maro oo jirka kala gaarta wey wa arkaanu salaatay salaadii arkaanteedii صلاة الجنازة علي على الميت اللي قلتوا كذا أركان تيد سبعة دون تضبوي كان أهر النية النية وإن لن يستميت كل قلتوا كنا الثاني كان لباط أربعة تكبيرات أفر تكبيرات دو أو كلا جي جيسا الثالث كان صدحات القيام استاقوي على القادر قفك أو دقو الرابع أفراد كان أفراد قراءة الفاتحة فاتحة الأخرية الخامس كان شنات الصلاة تصلي على النبي الوصلي صلى الله عليه وسلم بعد ثانية تكبيرة اللوات بعد غير لو السادس السادسة كان لحد الدعاء الدعاء للميت ميت, ميت للميت روحي انت لو دعاء بعد ثالثة تكبيرة تصدحات بعد غير لود دعاء الرابع كان السابع كان تضباط السلام السلام و وانتص. انت انتسخف كحلوة باهية انه انت السماء لكن ضدك قيب ما برتان بس marki la staaga janaaa loo istaag maantodfai kucecelina <muchos> nafa kucelceli wax yar weyydala baraia waa qallu dafni duugitaanka inta ugu yar xufratun waa god xufradaasoo tagtumu qarinaysa raaixathu maydki urkrdydrkararuhu maydkii ilaalinsa minasibaaci dugagii ka ilaalinasa wjibwaa waajib twjiiهuhu maydki in la jiheeyo ilى اqiblaةi qibladi laa eyo ilati loo jiheyo qiblada in loo jiheeyo maydki in qiblada loo jihaa waajiba marka midig i oo i idi loo jifiya labadoo banaanta qiblada in loo jiheeyo waajiba lakin midig in o loo jiifiya asuna a fain lam yuwajaه hadaan la jahayn maydkii lahaa qiblad hadaan loo jahayn nubisha waa lasoo faaga waa lasoo bixiya wawujiha waana la jeheyaa in lam yatakayar haduusa doorsoomino isbedelin haduu isbedelo googo-ay lama taabanayo wayejib waxaa waajiba maya maya wayejib waa sadarka hore wa akmaluhu sida ugu kaamilsan dafnigii an yuwasaca in la waasiciyo weeye alqabru qabrigii oo wayucamaqa la dheerey horta waa in la waasiciyoo guduhiisa la ballaariy wayucamaqa in la dheereyo mool loo dhigo hoosa loo dheerey qaamatan istaag qadarkiisr amatin joog qadarkiis obastatan maca bastatin farafidsa macigiisu qof taagan oo gacnaha fidsada int u jeedo qof dhexdexaad intstaag ganaa fisada in la jeedsiya a sida fcawnyudaca in la dajiyo meydkii calaa yamiinihi midigtiisa in loo dejiyana oo loo jiifiyo waa suno usnada in la tiriyo ahru dhabarkiisana waasuno binaxwi labinatin buluketi iyo dhoobo in lagu tiiriyo si uus haha usoo dhice aw turaabin ciid in lagu tiiriyo dhabarka laga geliyo su markuu haduu dibiro uusa u rogman al rabaa sa sunna a wa yulsaqa wa an yulsaqa in la dhajiyana waa sunno khadduhu maydka dhabankiisa bituraabi ciida lagu dhajiyo inta marada daanka loo banneey meel xaraga iyo fan iyana is ahayn al istusinaa baahid halkan ka jirta faslu fi keyfiyati salaati salaadi qaabkeed u fasaly calmeyti meydka lagu tukado qaabka loogu tukana fa idaa araada shaksigi hadiu doono waa fududi faslkan an yusaliya inuu tukado caleyhi cal lmeyti meydka inuu ku tukado falyataahar dahaar qaato awalan marka hore soo dahaar qaato uma yastaqbil waa qaabila alqiblata qibladiuqaabila naawiyan xaaluyakiniyysan asalaata salaadii wayaquulu wuxuu yihahdaa markaas niyada ka bacdi allaahu akbar ilaaha weyn waa xerashadii acuudu sheikhu wuxuu ku akrinaa sidii o dhanu tukaleed waa inuu marka qofku halkan ka barta wuxuu leey acuudu waxaan magan galaya faatixadii la bilaaba marka tacawudka ka hore acuudu waxaan magan galayaa bilaahi ilaahi min asheyaani sheydaanki aan ka magan galayaa arajiimi alla naxariistiisa laga dheereeyey bismilah ilahi magaciisaan ku bilaaba waa faatixadii ali araxmaan naxariista guud ku naxariisanayay al raxim naxariista gaarka ku naxariisanayay alxamdu mahad lilah ilaahi baa iskale rabilcaalamiin koonkaan caalamkaan rabbigiisa ahaa arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay araxiim naxariista gaar ku naxariisanayay maalik yowmiiddiini abaalmarinta maalinkeeda iska lahaa iyaaka ilaahu adigaan nacbudu ku caabudaynaa wa iyaaka ilaahu adigaan nastaciinu kaalme ku weydiisanaynaa ihdinaa ilaahuna hanuuni asiraada wadadii nagu hanuuna almustaqiima toosneed siraada aladiina kuwii wadadooda ilaahu nagu hanuunay ancamta caleyhim dushooda u nicmaysay heyrilmaqduubi kuwii loo carooday caleyhim korkooda wadadooda ayrood kheyrkood wadadooda ilaahu nagu hanuuni iyo wala daalina kuwii baadiyoobay kheyrkood wadadooda ilaahu nagu hanuuni aamin kuwa loo carooda waa yahuudi kuwa baadiyoobana waa nasaartii kristankii maxay ahaay nimanka leer masiixiyiintii allaahu akbar uu yiraahdaa markaas hadana takbiir labaad mar faatixada dhame oo aamin yiraahdo uu allahu akbar yira aamin hadda faatixada kuma jirtee waa duo alahu akbarti labaad wey اللهم إله صلي وكحجي اللهم إله صلي ونحريص على سيدنا سيد كان كوركيس محمد محمد وعلى آل سيدنا النبي كان سيد كان آل كيس إله ونحريص محمد كما صلى الله عليه على سيدنا إبراهيم النبي إبراهيم نبي الله إبراهيم سيد كان إبراهيم سا ونحريص وعلى آل سيدنا أن سيد كان آل كيس سيد ونحريص إبراهيم النبي إبراهيم وبارك <تضحك> الله وبارك على سيدنا سيد كان كوركيس بركة محمد محمد وعلى آل سيدنا سيد كان aalkiisa korkooda ilaa u barakay maxamedi nabi maxamed kama baarakta saa u barakeysa calaa sayidina sayidkeena korkiisa ibraahiima nebi ibraahiima wacalaa aali sayidinaa sayidkeena aalkiisa sidaa u barakeysay ibraahiima nabi ibraahiima fi lcaalamina caalamka dhexdooda ugu barakaysay inaka ilaahu adigu xamiidun maxmuudu alma hadyaatamajidun majidun sharaf leh caalamkii waqtigooda loo jeeda sida ugu barakeysnaaya allahuma markaana ducadaanu yaru ku daraa saliga allaahuma ilaahu ikfir dhaaf lilmuuminiina muuminiinta raggaa wal muuminaati gabdhaha muminaatkaa alaxyaahi kuwa nool iyo wal oo minhu muuminiinta ka mida iyo wal amwaati hu dhintaba markaas takbiirtii saddexaada bilaabanaysa allaahu akbar u hadana leyahay allaahuma ilaahu ikfir dhaaf lahu meydki u dhaaf warxamu unaxariiso wacaafihi ilaa caafi waacfu canhu ilaah iska cafi waakrim ilaah karaamee nuzulahu Ma -mar meesha martiqaadkiis ilaah karaame wwasic ilaahu waasici madhalo makaano gelidiisa meesha u gala qabrigiisa ilaah wasic ilaah qabriga kudhejin waqsilu ilaah dhaq bilma biyo ku dhaq wathalji baraf ku dhaq walabaradi qabow ku dhaq wanaqhi waayaha baradka waa baraf nooc ka mid wanaqihi ilaah dahir min alkhataayaa maydka gafafyaalka ilah ka dahir kamayunaqaa waayahay sidai loo dahiro ahooba maradii alabyadoadaa minadanaasi wasada sida looga dahiro waabdil ilaa u bedelhu meydkii daaran daar u bedel daartaaso khayran ka khayr badan min daari daartiisi ka khayr badan wa ahlan ahl ilaa ugu bedel khayran ka khayr badan min ahlihi halkiis ka khayr badan wa sowjan zowj xaas ama maaragtay nin haddii oo gabar ay tahay ilaa ugu bedel khayran ka khayr badan min zowjihi zowjkiisii hore maanlamaanihiisii hore ka khayr badan waadkhilhu ilaahu geli meydka aljanata janadi geli waacidhu ilaahu ka badbaadi min cadaabilqabri qabriga cadaabkiisa ka magangeli waayo w finti qabriga finadiisa wa min cadaabinaari caabta naarta il ka magangly ka badbaadi hada dad badanoo cadaabqabriga inkira soo bax muslimina sheegana dajaal iyo cadaabqabri iyo ciis masoo dega waxa axiixa kusoo aroorta waa yaadn nabigaysa aaminsanan hadlkiisa x buaari mslim kawada buuxa cadaabqbri waxa rabaa waa kuwii qur'aaniyintii o si kale isu dhiga quraank kaliya aaminsana kwa dhaha oo nebiga adalk hadalkiisa diidano is qarina wey allaahuma ilaahu ikfir dhaaf lixayina anaga keenna nool u dhaaf wa mayitina keenna dhinta u dhaaf washaahidina keenna maaragtay joogo u dhaaf wakaa'ibina keenna maqan u dhaaf wasakiirina keenna yar u dhaaf wakabiirina keenna weyn u dhaaf wadakarina keenna lab u dhaaf dembigiisa wa unsaana keenna dhadig u dhaaf a dembigooda allaahuma ilaahu manaxyeyta qofkii aa noolaysid oo mina anaga naga mida faaxyihi ilah u noole calal islaam islaamku noole man tawafayta qofkii a ofsatid mina nga naga mida fatwafahu ila ofso cal imani imaanku ofso allahma ilaahu laa taxrimna no hoojin ajrah ajarkiisa anaga hoojin maydka ajarkiisa walaa tudillanaa ilaah hana lumin oo hana baadiyen bacdahu asaga kabacdina adana intaas waa ducadii intaasoo dhan waa ducadii laakin ducada gow hadii aada aqoon ee aad kaliya kusoo gaabsata allaahuma kfir lahu waarxamhu waa kuu dhacad waa ku ansaxda salaadd aduu meeshaas duca geli on takbiirta saddexaad kabadi intaan dheer waa sun allaahu akbar uu yirahdaa waa takbiirtii u dameyday allahuma ilaa laa taxrimnaa naga hoojin ajr meydka ajarkiis walaa taftinnaa ilaa ana fidnan bacd meydka bacdigiis intaana suno in leera waji man allahuma ilaa kfir lanaa ila noo dhaaf walah meydka udhaaf asalaamu nabadgeli calaykum korkiina haata waraxmatullah iyo la xriisus waa salaamtii mnaa yira ويقول وحير هذا في الدعاء الدعاء للطفل عرور كي له الدعاء اللهم إلهه اغفر داف له دافليك وارحمه النحرس اللهم اغفر داف لحينا كان ولا الى دعاء ديالت الى اخره الدعاء اخر كيس يده اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا اللهم نحيته منا فاحيي على الاسلام ومن توفيته منا فتوفى على الايمان اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضيلنا بعد دعاء صغير wuxuu ku daraa macnaa intaas markuu yidhah kabacdi wuxuu yidhahdaa allaahuma ajcal ilaahu ka dhig hu difligii faradan ceelalyo liabaweyha uga dhig labadiisawaaliyood mid ceelalyo u ahoo uga horeya jannada wasalafan horumar ilaahu ka dhig wadukran kayd ilaahu ka dhig wacidatan waana ilaahu ka dhig wactibaaran cibri qaadasho ka dhig washafiican erge ilaahu ka dhig wahaqil ilaahu cusleeh bih bidifli cunugaan waxaa ku cuslaydaa mawaasiinahumaa miizaanadooda labada waalid miisaanadooda ilaahu ugu cusle hadhow laasuu dembi magelina wafriq ilaah shub asabra sabr ilaah ku shub calaa quluubihimaa quluubtoodana sabr ilaah ku shub walaa taftinhumaa labadoodana ilaahu afidnayn bacdahu difligan ka bacdi walaa taxrimhumaa ilaahu haka hoojin ajrahu meydka difligan ajarkiis caruurkooda yar ajarkiis ilaahu ha ka hoojin ilaahu si انت صي عشر كانوا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته